بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولا لي قاري كو خرو يوتيوب شانل كان فيسبوك بيج يا خفل بو فيديو غان غار مانتين كل جديد الكو ولا لي قاري ان شاء الله وحنا نكون سدوينا اسمراغ هذا اليوتيوب شانل هذا الفيسبوك بيج انت با اصحابي اللي سدوي اصحابته نغو عصب كو عصب يوتيوب شانل كان فيسبوك بيج كان مقالدين برامجين انت با او كميد هي ولالكي قاليغا اي رنتي ادي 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 اد كانو مهد علينا ولالكي اد كو جعلهاي ان ولالكيغا kamida family kayga sidaan anagu asaga family kisa anagu midahay en arimahena arimahan runtii aad iyo aad iyo aad ayaan emotional ayaan noqonaya runtii markii aan ka hadlayo arimahena waayo en abaal weyn ayuu iga la dadka qofka aan u mahad celin aan dhihin waad mahadsantahay aan dhihin runtii ilaahayna u mahad celiyo ilaahayna mucooyinka u siiyay na kama mahad celiyo ma dhaho alxamdulillah alxamdulillah shukr rabbil caalamiin qofka aan dhihin dadka shukran dhihin arimaan runtii aad iyo aad ayaad u mahadsantahay abaalkaagana ma ahan abaalkaaguna ma runtii midaan gudi karo waa mahadsantahay walaalkayga waayo channelkayga isbeddel weyn ayaad ku sameysay sidaas salaamada saxaabay waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saxaabta ka timid channelka arimaheena oo isbeddelka ku sameysay channelkayga aad iyo aad u mahadsantihiin awalba waxaan ahaa qof in ka tirsan oo familka ayaan ka tirsanaa hadda aniga ayaad barateen hadhowtiina insha allah hadii laadmo adinka ayaan idin baran doonaa soo dhawaada walaalahayga bun qaxwo cambuulo salool shaax qaxwo ma sheega ha nana wax walba kusoo dhawaada insha allah hadii la idmo kuwii wada jira oo guulo wada gaara oo horumar wada gaara ilaahay ha naga dhigo inta haddaan ugu gudbo mahadcelinta walaalkayga arimaheena oo runtii aan ahayn mid aan hadda inta kusoo koobi karo oo aan eray aan ugu mahadcelin karo waxaan jeclaan lahaa inaan maalin maalmaha kamid abaalka ay celiyo waad mahadsantahay waa youtubers badan waxaa jira qofka markuu abaal u galo ama kor usoo qaado ama u caawiyo runtii si kastaba u caawiya qofka hadduu xitaa wax kaa sheego oo reaction kaa sameeyo videogaaga ayay wax ka qaldan yihiin haddana sidaasay to horumarkaagii ay wixii qayb uga noqdaan qofku wuxuu kugu leeyahay inaad tiraado mahadsantahay thank you very much marka weligaa isku day qofka gacan qabta inaad hilmaamin oo aad tiraado calashaan waad mahadsantahay okay asxaabu waxaan idin ka codsanaa sidoo kale aad videoga sii sheerka laysaan laagaraysaan kamantiini rabtaan dad yeesaan wax talaamo tusaalaa mixdintaa su-aalaad ii qabtaan in sha allah hadii laad maxaa isku dayi doonaan ka jawaabo su-aaliina biidnillahi alkariim inkasta oo aana haynin waqti ugu filan oo aana mar walba full time youtuber inkastoo aana ahayn barnaamijyada aan ka hadalno oo fiisayaasha wadamada reer galbeedka green car loriga deeqaha waxbarasho waxaasoo dhan aan ka hadalnana ay su-aalo dhalinayaan runtii oo qofku su-aalo websitekan ka ablay gareeya haddaan saan yeelo maxaa dhacaya dadka kusoo weydiinayaan aniguna aan garab rarata iska ahay oo aan noloshaydii kalena la dagaalamayo youtube kana videos aan soo dhigo laakiin insha allah hadii laan videoska mar walba waan dulmari doonaa kadibna haddii ilaah idmo waxaan ka samayn doonaa videos su-aalaha ayaan videos ka samayn doonaa okay caw video ayaan noo hayaa another youtuber ayaan caaw ka hadli doonaa insha allah hadii ilaah idmo kaasoo ah Dirisla Cabdi sidoo kale insha allah hadii ilaah idmo waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo wax u eg challenge oo Dirisla Cabdi oo baraha bulshada soo dhigay youtubeka qaas ahaan oo ahayd inay youtubers ku tusaan dadka lacagta ay ka sameeyaan youtubeka runtii anigu idinmali lacag badan ayaan ka sameeyaa laakiin waxaan idin tusi doonaa my entire they call it lifetime youtube wuxuu ku magacaabaa markaad bilowday ilaa hadda lacagta aad samaysay lifetime ayuu dhahaa ma fahmi marka lifetimeka ayaan si lamsam ah wax o dhan ayaad isu doonaa insha allah hadii la idmo waayo there is nothing to hide aniga dhankayga waxba qariyaa ma jira marka asxaabtida qaaliga sidoo kale waxaan ka hadli doonaa oon falcelin ka samayn doonaa cabasho ay ka gudbiyeen youtuberskii yaryar cabasho ay ka gudbiyeen Dirisla Cabdi arono qofka cabashada soo gudbiyey waa sheekh caana ama wadaad caana oo taqaaniin oo baraha bulshada caanka arono inay ayagu gudbiyeen iyo anigu asagu ka mid yahay dadka asaga ka cabanaya oo youtuberska yar oo ka mid yahay sida anigoo kale ma ogi laakiin insha allah hadii laadmo factska ama macnaha xaqiiqooyinka videogas ku saabsan ayaan ka hadli doonaa insha allah hadii laadmo sheekh wuxuu leeyahay Dirisla Cabdi videoska ayuu soo qaataa youtuberska yaryar ee asaga ka hadla kadibna wuu ka hadlaa asaga oon muujin youtube channelkooda asaga oon muujin asaga oon dadkii u subscribe garaya asagoon videoskooda hoos soo dhigin ama description sectionka ama comment sectionka waxaasoo dhan asaga oon soo dhigin ayuu macnaha maxaa la horo uga tagaa intuu macnaha maxaa la u la dhaco ama macnaha maxaa la beerka garaaco ayagii oraalis ka sameeyay videoskoodii ayaga oon waxba ku yimaadin hadda dhalinyartu qaar baad arkaysaa barnaamij fiican soo gudbinayo bulshada anfacaya laakiin garab qabasho u baah waxaa laga yaabaa barnaamij inay asaga ka sameeyaan si asaga ay ugu helaan custom waa dadka inta badan ka sameeya waana saasay u badan yihiin runta markay ka hadalno waxaa laga yaabaa inay ka sameeyaan reaction buu ka bixinayaa marka khaladkan usoo socdaa wuxuu yahay dhihi maya xitaa hadday caayaan waxaa fiicnaa inuu dhaho
ولا حساسي ساسي ده هو على درجتان وحسو جد بي يوتيوب كان مجي عيسى وكاسا سلاس كرام قلها أبوق ده قفكي مجي عيسى يوتيوب كيسى مشي بي أوكي مركا ولا أن أسوقنا وحكوت هذا إنه مركا خار وضدك العرباب ويراد هبل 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 وكان أشانل كي هلاو سبسكرايب جرايو أن كدي مركو رياكشن كسمه أن شيقنا وحيري تدك وتك هذا شاء كدي من ماشي هذا تكتا أوكي حن كهر مرينا عبش هذا أوكي درس له هرت أنا وحن كمل هذا تك فيديوز كاسمي مفهم إنك استوى هذا فيديو جي عن كاسمي أنا رياكشن فيديو عن كاسمي هذا رياكشن كسمينين رياكشن كمسمينين إن كمانا عينت أو معناه محل كمله محل رياكشن لو كسمي ويسي إن مرك يوتيوبرز كيرير كون لبا كون سدح كون أفر كون شنكون أي كاسمين عيان إن فيديو كاسمين عيان وحدو قتا إن أي قوتا لوتري أما بختي أنا سيبني قوتا إن قفك تشوجا ودن كي تشوجا ويل كده نيردا أما قبل ده نيردا ودن كي تشوجا إيش قال أنت عمل هانو سوق على يوتيوب سوق على أي فيديو كاسمين وحدو قتا إنه أسوق على لوتري هان لوتري عن كلا أما بختي أنا سيب كان كلا محاوة إن مركو قفك فيديو كاسمين وادو سو جوابتو ان انت سوقف ايات غاريسا ادو او معناه مخلا قف عان اياته marka dadkaasi tuxu u tala galay inuu gaaro adiga ayuu dadku ku gaaraya adigu ku dhaxmaraya taageerayaashaadi taageerayaashaadu waxaan ognahay inay dad mayl adag oo macnaha mahalla adigu meeshaad ku jeheeyso runtii ama si dadba ugu jeheey ama si toos ugu jeheey inay aadaan hada tirada maanta barayaad ninkaas ee simraagal yiraado aan ku yaacno hada tirado anigana ugu horeen waan ku yaacay hada tirado way soo yaacayaan fan een briba boqol kun inaan gaarna laga yaaba marka taageerayaashaadu waa sidaas anigu maliya calaashan qof xun ayaa tahay xumaan ma hanba dad badan oo waxa jira lotrigi ay ku soo dirsadeen ama baqtiya nasiibki ee macnaheedu waxa kugu soo galeen ama adigu ama ku soo caayaan ama ku soo amaanane runtii ka aflaxay ayaa jira oo macnaheedu waxa la ka helay subscribers aad u fara badan iyo macnaheedu waxa la hayay views aad u fara badan oo channel kooda markii la muntaas garay waxa kamida dadka ka soo qalin jibiya akadeemiyada Idris Cabdi waxa kamida Najuu Carala kamida oo intaas la joogtay waxa kamida CK hataa ma soo helay subscribers ka oo helay ama dadka asaga ku xirmay haddoo san Idris Cabdi ahayn markii Idris Cabdi runtii shaqo badan ayuu hayaa waxa laga yaa waa shaqo abuure anu shaqo abuuro waan dhigi karaa dadku waxay arkaan hadal adeegiisa iyo reaction ka iyo waxa soo dhan waxa keenaya haduu san hadal adkeen ama uu reaction sameeyin ama uu dadku adkeenin dadku kuma xirmeen youtubers kan yar yarna oo ka hadlayna ma koreen haduu san asaga dadkiisu hadaysan caadi lahayn marka waxaad ogaataa asaga ruuxiisu waa shaqo abuure si dadban shaqo abuure dadban waa marka waxaad ogaataa ninka dhalinyarada marka uu ka soo hadlo een ma ahna caay kama aha واللوتري أهان أما بغتيا نسيب أما محنا محل هاي محل إلا ذا حرش ومضح وطورتوا درس لعب الدوكاسو هذا المنطي واد علشان واد باستوا مركا درس لحويري وحان كلاو آن أركي مركو فيديو غاز كتوابا الشيقة وحويري أن أنو قوان سميا مركا دادا يوصو بندقي وحصو بندقي أسد حاجيو وحصو بندقي أمليا منير دي آنن بيشيقين يحيي هانتر تكالنا مركا قاركود إنان إذا هذو أمالينا يا hadduun siin dad fiyiga soo taawatay wax kasta oo kartaa ka marka qarkoon ilaada macnaa moornay boqolkiiba boqol laakiin marka qarkoon ilaadaan xasuustate marka qarkoon na waski ilaa mid ilaada kula asxaabada ma ilaada oo subscribe sa waxan kulaa subscribe saar youtube channel kan subscribe wala saar youtube channel kan magaran saar subscribe na saara laakiin hadda duun siin soo taawatay wax kasta oo kartaa youtube kiisa aan ku qoran king cg bechan duun siin soo taawatay wax ka taawa kartaa asad faqdiin youtube barada waxa soo dhaw waxa waaye wan subaxsi maqashuli wan subaxsi wan hada subaxsi da kor asagoo waldhan wada subaga wanka caadiga oo baraarka wan baraar ah hadad subaxsi da kor oo sanki afku gashato baraad dadka subscribers views and channel code marro u kori aniga iyo waxa u baahan calaashaan dadka kale yar yar oo kaaso daba qeylina u baahan marka hadaad qof caawinayso please and please anagoo kale caawi anagoo kale soo kori anagoo kale anigoo kale aan dhihin laakiin waanu baahanahay sax laakiin hadana dadka dhanaanu hadlaya ma fahanto oo ka soo xawday marka brother keyga one subax sida naga joji brother dadka ku baahan caaw okay en maxay kale oo aan ka hadlayna waxaan kanu jir waraaq soo maana qoran deer halahaa tahay waxaan noogu xigay insha Allah hadii la aadmiin tuso lacagta aan ka sameeyo youtube ka
لعكت أنا كسم يوتيوب كم ركع صاير منه ما هنعنو علشان إنن عن دبسنا يو هدي معناه نحلها العركو يهديك له it's same to me because لعكت ما هنعنو مثلا قف كسر لعك I don't know what يوتيوبرز كقار وح أي sensitive ويهين إلا عكت أي كسم يوتيوب كالعركو حتى درسل عبد النموذج سين هالفيديو أيون نقصي لايف تايم كالعكت أتقسم إذا هذا نتستو علشان ميد علشان أسلاه وايو وا in reality لعكت كتوسا يو لايف تايم كالعكت قف مكتوسا وح صح أوكي مركا أنا جو يوتيوب كهرنتو main reason كأنا سمي ما هن إن أنا علشان لعب ومن كسمي و investment و future investment و واحد و واحد هذا كل شيء هذا قدرت كم معناه محل جيل قل جرور كان صورت قل مع موت جيل قل جرور كان معقول مع مركا and step by step maybe 6 years أو هذا إيمان إسح هذا أنا سيدا سود دالون وضو and وحبلكي أبغى أنا full time youtuber نقضوا أما full time and social media خوف كشقة استينا نقضوا مركا وحبا علشان هديك دقن أنا واحد نص ما هل أنت عم بلعب إلا حتى وحنا كسبي وحنا بلعب ملاك 2019 كورنتي اللي بيش جانوري مراسة عم بلعب إلا حتى يعني نص وحنا العجل كسبي أوكي أوكي مركا نكتب هالك مركا معناه ونقول فرع مرة بعد يور شانل أسأل هلا موت يور شانل واحد مركا كتب حنا لنا هاي مانج فيريو سيم كل فرع نرتاح واحد سولوية زلوا رتاح مسأ no بدي سولوية دهنا إن شاء الله ديرنا أوكي مركا هالك مركا معناه وحنا ملنا هذه ووين مركا aan iska sikino sunnadu saxashan kadib marka halka ku soo dhusanay manage videos aan ku soo dhusanay een kadib waxaan ku sii dhusanayna insha Allah diina ma ana lyrics ka yana diina ana lyrics kama kan tanno ayuu wax horna tusaya ma fahantay hadda subscribers kama shan baad ku tusaya een walaalkii arimaan marka uu yuudeynay intan ma aheen een waa iska caadi okay marka hore ayaan u soconayna kadib marka meeshan imaano saabi waxa meeshan kaaga muuqda views ka waxa ka muuqda watch time ka waxa ka muuqda subscribers ka intii 28 days kii la soo dhaafay waxaan 28 days report waa inta soo qofay if you grace 12,000 bisaa if you grace wa marka loo qaybiyo 3 een inta one video oo macna waxa la kamid ah dirislaad video iskeed marka 3 loo qaybiyo qayb kamid aan special dan if you grace dimalaha waan soconaa insha Allah dilaad waan gaari toona een asiga level kii laakiin hadda waa xaalada aan joogo xaaladaa joogtana mar walba inaad een أقول سنتها واي هذا ماشي على الكتب and one progress يعني سمعنا ماشين سمعت 4.1.4k يعني سرقة على هذا وقت تم كان محصل سرقة 217 hours يعني سرقة على مفهومين مركب I'm doing well I'm good okay مركب ماشي على الكتب واحد على الفيروس كده بحد هذا and refill you guys كده refill you واكنا مركب 28 days كلا صار دافي بحنا سمعت $1 كنتني أفر سنتي $1 كونتري افر سنتي ميان كحمهاي علشان انا انت سميه وحكه بدن وحكه بدن مره بينا سميه وحكه بدن انا سميه وان ربي لكن هدنا كمحمي ان انت حل انت معناها محل الشقه يدال الوكين سما برك انت سمينا هلي وحن ما وحو ناكسن اوكي مركا هوس انا سكنه لكن مركا وحن قبل قال لايف تايم كو انت ان يوتيوب كو جري او دن ان انت ان كسمي ان انت صار اوكي مركا يوتيوب كو سميها $100 مركا سميت بعدي ورت واحد كدغت وا هدا تيرادو كلا تسال $100 مركا فيديو اسكي كسميها اي صادر هدا تيرادو اكونك يقدر كو ديرايا لكن واخا وير $100 واخا اد شيغا كرت $100 مركا كسمي اي صادر هدا تيرادو ما يالوليه $100 او وير مينيمم او لاق لو ديرايا وحاليس مركا لايف تايم كان قرفنا $100 او وير ديريا معناه وخي كدغنت ميشان هدا اركيسو ان انا لاق با ايغي امام با يوتيوب وانا هرت كور لاكين وخان كسمي 96 ديبر لابو هل يعني كسمي كورنا $100 بقول مكاني ما أنا أوجين ما أنا معناه محله ما أنا فيرن ما أنا معناه محله كم أنا مشغول ما أنا رهادي لكن مركز أنا ما فيريو هذا مركز فير سوى ترى العقم قاسمي ما لين كسر العقم قاسمي واتكورير إنسان مركز صاد نيتشيب إنسان مركز صاد ديبرشن يو حكودا على عذره مركز كورير العك كورير العك تلا سكي معني سو لكن هذا هرت إنفستمنت جاي وات هوش هذا وات ذلك هاي وات بعد فان سمع حكورير العك ده أوكي مركز حبنا نتصال العك ماشي كتير ما ضايع نتصال أودين سكي يقول فو أودين سكي ماشان فيري awsan soconayna ee audience kan ku dhufsay audience waxa waa dadka ku daawada ama macnaheedu waxa lahayd dadka ay macnaheedu waxa lahayd ee channelka ay dadka ku xiranay ku daawada views ka ay lacagtan ka sameysay weeyaan ama si guud dadka ku daawada aan dhahno okay dadka ay daawada boqolkiiba 98 dadka ay daawado marka la isku daro dadka ay daawaday dadka channelka ku xiran waxaan marka la isku daro boqolkiiba 98 dadka kamid ay waa Soomaali YouTube marka Soomaali dadka joogana waxa laga yaabaa marka qaar baa inaan la tusin baxaysiin inaan la tusin markay fiidiyowga daawanayaan hadii la tusan wax yar ayaa lagu dhufanayaa oo kuna aad yar waan idin tusaa insha Allah dilaadmo boqolkiiba 6 dibic
labo ayaa waxay ka tahay United States ama Mareykanka marka inta dadkaas ayaan ku fakadaa laga yaabaa oo 6 96 ka sameeyay Kenya dadka joogay waa 400.7% ayay ruuxooda waxa laga sameeyaa way iska yarta okay een marka ay sidaa tahay waxaan tusaa inta waxa lacagta laga sameeyay waxa intaas hoos ugu dhigay ama waxna maxa lahayn lacagta sidaa u yar aan u sameeyay revenue ugu xili een lacagtan u jeedaan 0.39 meesha ay ku qoran tahay waxa weeyaan waa lacagta gunaahan lagu dhufto waa kunkii ama leena fees in lacagta lagu dhufto okay bal fiiri marka waa 0.39 marka diris lacab diyo kale waxa laga yaabaa inuu 16 inta meeshaas ama dadka qaar anytime naf halaha ayada loo fiirinayo dadka daawada waxa laga yaabaa inay 17 tahay dadka qaar qofkii 17 meeshaas u tahay bal adigu ka tali marka sabaxan inuu sayso gudi badin soo in soo raaciye ya marka 17 inay meeshaas u kala tahay laga yaabaa hadda tan xitaa wax macnaheedu guud ma laha laakiin tan waa macnaha guud wax macnaheedu weyn wax sameeynaa way fahansanaa marka haddii aad ku dhufato kala tusaale meesha muxuu leeyahay een waa estimate ku siinaa ma estimate lacagta lagu dhufto super chat ka anagu ma lihin Soomaalida super chat ka ma isticmaasho super chat waxaa leeyahay qof markuu live ku jiro een tax dadka qaar ay intay gataan ku soo diraya was een super chat yaa laakiin anagu Soomaalida anagu waxa sabab xiisana anagu wali isku madayn waan isku daydo markaan weynaado een youtubers ka weyn anagu qof isku dayaa Soomaali market marka sababta keenaysa waa waxas Soomaali ee wadankan Soomaali kuma jiro macnaheedu xalay wadamada Mareykanka kale waa wadamada sareeya macnaheedu xalqo waxa laga yaabaa 5-6-7 xayisiin hadii lagu rangareeyo oo Americana hadii lagu rangareeyo video hadii lagu rangareeyo wax weyn waa okay marka asxaabey taas waxay lacagtan ka sameeyaan dadka qaar waxaan u sheegayaa akhirta qaar waxaan ka balan qaaday inaan lacagta ugu horeysa soo dhacdo $1 aan bixi doono insha Allah diilaan oo aan asxaabta ku celi doono waa inaan social responsible waa inaan qotaa social responsible waxa laga kambaniyaasha oo business ko kale ee markay lacag helaan badanka faa'iido badan ay helaan dadka qaar ku celiyaan because they are socially responsible waa inaan calaashan isin environment ka ama bii'ada isku ku xiyaarin because they are socially responsible kan business ka gaway ana iska leh ee macnaheedu waxa la YouTube inkastoo aanan iska lehna markasta la xiri karo laakiin hadana channel kaano waa keyga ilaa YouTube lagu kala kaco marka I'm trying to be socially responsible dadki waxaan keenay anigu aniga hadii kaliya aan maanta aan YouTube ka hadlumo helayn Soomaa marka ninka keentay marka ilaa laga gaaray asxaabadana ay weydiisaa jirta video kasta marka live ko kala soo daro war contentka dollar aw afarta dollar markii soo buuxsanto insha Allah diilaadmo contentka dollar waan bixi doonaa waliba si waxaan ku bixi doonaa insha Allah diilaadmo qaabka aniga ayaan ku bixi doonaa ee adinkoo raaliga ee markii ga raali ahaa uu soo daahay contentki YouTube ka ayuu soo daahay insha Allah diilaadmo iman doonaa asxaabi waxaan idin rajaynayaa khayr farabadan walaalkay Idris Cabdi oo macnaheedu waxa la challenge kan bilaabay challenge wuxuu gaarunta soo challenge kuma magacaabin laakiin wax challenge waa oo macnaheedu madan uu bilaabay youtubers ka kalena ay ka dabadeysadeen ay soo dhigeen wax badan oo looga deysadaa jirin kaas fahan ee laakiin ee madan uu soo bilaabay challenge ayay aniga la noqotay ee marka madan uu soo kuma magacaabin waayo wax sababaha uu challenge uga gambaday waxay ahayd sidii aniga la tahay in la yiraahdo calaashan waxba soo maado bandhig hal video aan tusay marka dhimaa laha asxaabi khayr badan ayaan kaga tagay waxaan idin rajaynayaa hadii ad video yar tartan insha Allah di laadmo inaad channelkay ku soo yaaci doontaan inaad ku soo yaaci doontaan channelkay hadii youtuber ka hadlan waxaan rabaa inuu intaan tuso please lagu soo yaaci channelkayga Isbraagi khayr badan ayaan rajaynayaa wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh